السلام عليكم كسو دواو الموضوع كسو هبسان قابك دوريتان كلو سميو اما اي في انجكشن حيل كقابك لو درو كهر انت اذن دورين بوكان وحاد اوبا هنتهاي ايان هلكان كشرح دونا وكهرين وحاد اوبا هنتهاي جلوفيس اد كشتت سياد وقا شامتو ان دور هذا او غابو بوكان كيني كو قدبان سدوك لو حاد اوبا هنتهاي جيرمس ديلي اما آل كولو وقد قعمها هكا جيرمس كاوي ريسي انت اكيد مركا اد هشيد waxaad u baahan tahay xariiqii aad ku xiri lahayd bukaanka gacantiisa si uu kuugu muuqdo in xididka ama wax lagu magacaabo fiend viewer haddii aad haysatid oo aad fiendka ku arki kartid. Intaa kadib marka aad heshid, waxaad u baahan tahay inaad heshid suufka qoyan ama alcohol loogu talagalay qofka meesha aad ka duri rabtid xididka inaad ka marisid si aad u yareysid bakteeriyada ku nool maqaarka ama jeermiska inay u gudbaan xididka. Intaa markaad heshid, waxaad u baahan tahay dawadii aad qofka ku duri lahayd iyo biyaha aad ku qasi lahayd. Sidoo kale inaad fiirisid dawada oo aad akhrisid magaceeda, qofka aad weydiisid xasaasiyad inuu ku yahay dawadan ama dawo uu xasaasiyad ku yahay inay jirto. Sidoo kale deydka dawada ay dhici rabto ama inay dhacday inaad hubisid. Kadib markaa intaad samaysid, waxaad u baahan tahay syringe ama aago aad ku qastid dawada si aad u diyaarsatid. Marka aad diyaarisid kadib, cirbada aad ku diyaarisay afkeeda waxay soo martay dawada dhalada iyo sidoo kale biyaha. Markaa diyaar uma ahan inay gasho oo way jilicday qofka jirkiisa. Marka af bedel ayaad u baahan tahay needle. Marka afkaad ka bedelaysaa, af bedelkaas inaad heshid ayadana waad u baahan tahay. Inta marka aad soo diyaarsatid oo aad haysatid, waxaad gudagalaysaa in aad durto bukaanka. Marka ugu horeyn waxaa soo qaadanaysaa alcoholadii aad soo diyaarsatay ama jeermiska dilihii gacmaha, gacanta ayaad ku dhaqaysaa oo jeermiska gacanta ayaad yareynaysaa. Kadib markaad yareysid, waxaad u baahan tahay inaad soo qaadatid gloveskii aad diyaarsatay. Markaa gloveskaas ayaad gashan doontaa si aad uga gaashaamato bukaanka cudurka uu qabo ama dhiiggiisa inuu ku gaaro, si aad uga gaashaamato si saxa. Marka gloveska ayaad qaadanaysaa, markaad gloveska si dhammaystiran u gashato, waxaad soo qaadanaysaa xariggii loogu talagalay in aad ku xirtid bukaanka gacantiisa si aad si fiican ugu soo muujisid oo aad cadaadis u saartid gacanta, xididkuna uu kuugu soo muuqdo si aad ku arki kartid, ama haddii aad haysatid fiend viewer oo aad ku arki kartid veinka, in aad saartid si uu kuugu soo muuqdo isla markaana si fudud aad ugu durtid. Marka intaas samaysid kadib, waxaad u baahan tahay inaad hesho alcohol ama suuf qoyan aad soo qaadatid, kadibna aad ku tirtid qaybta sare ee gacanta qofka aad duri rabtid, wax yarna aad u sugtid inta uu ka qalalaayo, alcoholadaas ay ka qalalayso. Kadib marka intaas samaysid, waxaad soo qaadanaysaa dawadii aad diyaarsatay kuu diyaarsaneed, waxaana fiican marka hore inaad diyaarsatid. Anagu waxaan sameynaynaa ama bixinaynaa cashir. Marka waxaan isticmaalaynaa waterfall injection, syringe ayaan kusoo qaadanaynaa biyaha si aan tusaale u sameyno. Kadib markaan kusoo qaadno, waxaan sameynaynaa cirbada ayaan afka ka bedelaynaa. Af bedel ayaan sameynaynaa sababtoo ah cirbadu way soo jilicday. Marka afka markaan ka bedelno, si toosa ayaan waxaan ugu duri doonaa bukaanka xididkiisa. Markaan afka ka bedelno oo aan diyaarsano, waxaan qiyaasaynaa xididkii aan duri lahayn, waa fiirinaynaa cirbada qofku wax duraya waxa u qaadanaya 10 degree camal qaab ah ayuu u gelinaa. Marka xididka markuu geliyo qofku, waa muhiim inaad gadaal usoo jiidid cirbada si aad u xaqiijisid in xididka ugu jirto oo dhiig uu soo galo. Kadib markaad xaqiijisid oo dhiig soo galo, si toosa ayaad ugu shubi doontaa xididka qofka. Kadib markaad ku dhamaysid oo aad biyaha ku shubtid ama dawada ku shubtid xididka, marka aad ku shubtid dawada jirka qofka oo aad dhamaysid, waxaad soo qaadanaysaa suufkii qoynay, waxaad saaraysaa cirbada meesha ay ugu jirto jirka qofka, kadib waad ka siibaysaa cirbada qofka ayaana u dhiibaysaa gacanta si uu cadaadis u saaro oo uusan dhiig uga soo bixin.